حفلات هذه هذو بلارن وحزب معارض كاي ليبر كوسوق من قابية ونكسوق بقري قدومي هذا أدمل بنا يا وحي كذا عليها أنت هل كان هتول كوين هيلتون بغرض لندن برتما هذا وحاولوا وصلوا مرحلة تصل سوسو عسومي سجال بقول أو قف أو مسلمين أو ككر سعطاء مجالوين ككر دوان وطن كان إنجليزكا وحنا لو جه اللي سياسة إنجليزكا أيضا لوسو لوين عيد الفطرية لوجون الدبال دقي ده بس سياسة دي سايو كوسو بنجيس مرحلة تينا وحاولوا كهاللي أرنت كتاعي المرن كقزة إيه دبعت لها إلا ذهي أي كوها يسدد كمسلمين تهلك كونال هذا ما حد اللي يسوي حكم العاصرة The horrific deaths of civilians, women and children. una sheegay caalamka inay arintani ay tahay arin halis ah ay halisna ku tahay dadka oo dhan adduunka jooga caruurtaasuna ay xaq u leeyihiin inay nabad ku noolaadaan killing many palestinian children simply taking shelter from the bombardment friends that is why i have said very clearly that the israeli incursion into gaza is both wrong and unjustifiable thank you waxaan ballan qaadayaa hadii aan ku guuleysto doorashada 2015 ka soo socota bisha May dadka muslimiinta inay noqdaan dad aad muhiim u ah oo qayb qaata siyaasadda xisbigeena dad fara badan oo muslimiin ay ku soo biiraan gaar ahaan dumarka waxaan la dagaalamayaa dhibaatooyinka guriyeynta ka taagan waxaan la dagaalamayaa dhibaatooyinka lagu hayo da'yarta muslimiinta oo xabsiyada galeysa iyo waliba dhibaatooyinka haysta da'yarta xagga shaqalaanta ka haysta halka waxa uu maanay inaan jaaliid afka Soomaaliga ku hadasho inaan matalno waana muhiim in mataqaana doorashooyinka ka dhaca dalka Britain inaan qayb weyn ka naqano maadaama population aad u badan ay joogaan oo Soomaaliya dalkan Ingiriiska dhibaatooyinka waagii hore nagu dhici jirtay waxay ahayd in aan iska dhagaytirno wax la dhaho elections aan guriyahan iska joogno hadhow tin aan cod ku lahaan community-ga kolay mahad gaar waxaan u celinaa Labour Party oo nagu soo martay qaaday oo na qiimeynaya codka Soomaalida inay helaan marka Soomaalidana waxaan soo bandhigaynaa nolosha siyaasadeed ka jirta dalkan Ingiriiska inay baart ka noqdaan inay vote gareeyaan ma ka bacdan inagu Soomaali nahay Daniyaraan oo nahay dibaato badan inay haysato xusbi runtii Labour Party ka noo daamo oo codkayaga wuxuu yeeli karaa ama life kayaga situation kana bedeli karayo runtii way yarta UK go aad baan umsantahay cabdilxafiid runtii aad baan u faraxsanahay maanta in channelka universal halka ka qayb galo ayna ka qayb qaataan inay ka soo tabiyaan barnaamij ka socday wadanka ingiriiska khaasatan ciid al adha ciid al fitr markuu barnaamij aad u fiican runtii aad baan u faraxsanahay halka inaan ka qayb galo anigana runtii waa guul maaratay in soomaalidu iyo muslimiintu ay fahmaan waxa dalka kan ka dhaxay qofka saxsa ugu sareeya kan ugu hooseeya waxay tahay vote ka vote kana waa inaad doontaa aad garataa waxyaabaha socda iyo qorshaha ee qol walba soo bandhigayaan cabdilxafiid maxamuud jaamac TV Universal, Bartomeu Magalhães de Londres.